golaha deegaanka magaalada Burco ayaa kulan la yeeshay shir gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland, waxana kulankaasi lagaga dooday xeer lambar 32 oo la xidhiidha gobolada iyo degmooyinka. Kulankaasi oo warbaahintu dibad joog ka ahayd markii uu soo idlaaday, warbixiyay gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo maayorka magaalada Burco, waxaana hadalladooda ka mid ahaa: waad aragtay, waxa weeye maayorka qura maahay, waa deegaankii tog dheer Burco ayaa inoo yimi. Waxay u yimaadeen golaha, waxaad ogtahay waxaa yaal xeer 23 oo ka hadlaya gobolada. Waxay ka cabanayaan waxa weeye waa cashuuro iyo wax lamida. Wixii ay ka cabanayeen waa loo soo gudbiyeen xeerkii gacanta lagu hayaa. Marka taasaanu ka wada hadlanay, waxaanu ka wada hadlanay Burco, abaaraha, xaaladda ka jirta Burco iyo dalka oo dhanba. Marka xeerkanna waa xeer gobollada oo dhana. Marka wixii gobol kasta baahidiisa si gooni ah loo eegayaa, wax wada sibanna waa loo sabanayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Xeerku waa xeer cusub weeye, horow yaal amandood baa lagu sameeyey, golaha hor imanaya, waana laga qayb geliyey gobollada oo dhan, maayorada oo dhan waa wada joogeen, waa laga qayb geliyey. Waxaanu doonaynaa xeer u dhaxa gobollada oo dhan oo cid walba xaq ay leeyihiin siinaya, ayaanu ka wada hadalnay. Waana loo wada sameeya, gobolladooda xaq bay wada leeyihiin in wax siman loo sameeyo. Marka waxaan haddii Ilaahay yiraahdo xeer gobolladoo dhan anfaca, waanu soo saaray haddii Ilaahay. Ujeeddadeedu waxay ahayd inaanu ku wargallo cabatankii xeerka aan ka keenay oo maanta golaha wakiilada hor yaalla, iyo wixii laga bedelay oo aan dhowr jeer iska aragnay maayarada dalka, wasaaradda daakhiliga, iyo dhammaan wasaaradaha shaqadu naga dhaxayso. Gudoomiyaha waa la kulanay, gudoomiyaha guddiga nabadgelyada oo iminkana gacanta ku haya arrimaha gudaha iyo nabadgelyada oo iminkana gacanta ku haysa xeerka Balaaki, xildhibaankuna waa nala fadhiyey, xildhibaano kale waa nala joogeen. Waxaanu ka cabanaynay horaan yaanu soo gudbinay, qoraalla waa ku gudbinay, ayaguna gacanta lagu hayaa xeerkii, mid midna waa lagu sameynayaa. Waxay noo ballan qaadeen inaanu anagu gobollada kalena waxma dheerin, degmooyinka kalena waxma dheerin. Hawl kale oo soo kordhayna way jirtaa oo aan madaxweynaha qaranka ugu mahadnaqayno, oo ah lacagayo ka maqnaa dowladaha hoose ee Soomaaliland dhammaantood oo dib loogu soo celiyey, muxuu ahaay gacanta dowladda hoose dib loogu soo celiyey. Taana qaybinteeda u taalo guddidan ee xildhibaan Balaaki madaxda u yahay. Waxyaabahaas oo dhan baan ka wada hadalay. Abaaraha guud iyo dalka iyo degmadaanu ka nimiyo, gobolkaanu ka nimiyo, abaaraha iyo sida ay maartay u saameeyeen baan ka wada hadalay. Waxaas oo dhan waxaanu ka gaadhnay wixii warbixin aan sidana u dhiibnay, iyaguna wixii ahayeen waa noo dhiibay. Heshiiskaygu waxa weeye kaliya xildhibaanada next week in lasoo dhigaa laga yaabo xeerka golaha wakiilada. Degmooyinka oo dhan waxay ka filanayaan wax ku filan oo u qalma oo xaqooda inay ka helaan xeerka leh xeer 12 iyo xeer 23. Waxaase cabashaanaga noo gaara maaha oo degmada Burco u gaara maaha. Laba dhinac bay noqonaysaa. Mid weeyaan waxay jirtay lacagayo cashuuraha ee dowladaha hoose dowladda dhexe u qabato oo 50% ka mid ah waqtigii madaxweyne Riyaale loo gooyay doorashadii, oo sidii dowladda hoose uga maqnayd, haddana uu madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi dib noogu soo celiyay oo ugu mahadnaqayna. Mid waa taa, midna waxa weeye qaybsiga cashuuraha dowladda dhexe ay dowladda hoose u qabato sidii degmooyinka loogu qaybin lahaa sida ku qoran xeerka 23-ga qodobka 98-aad oo ah in lagu qaybsado muxuu ahaa cashuurahaas dowladda dhexe soo celiso saddex wax: distanka ama masaaxada degmadaas ay ku taalo, wax soo saarka ay soo saarto, populationka, waxyaabaha lagu qabsado. Labada qodobanka wada hadlaynay, labada qodobna waa isla qaadanay. Waxaan noo ballan qaadeen in aanu heli doono wixii aanu xaq u leenahay. Taas imika madaxweynaha qaranku soo celiyey waa lacagtii madaxweyne Riyaale u jaray doorashooyinka waqtigiisa, oo sidii uga maqnay dowladda hoose.
تانكو هذين تاسه هيد تانكلي برسنتيج كا 12.5 كا دقمون كسر وكلا قاتم بهيد الحمد لله وحبا كود هذا لوانك إيشي حسين شاعي فرحان حاشي تلفزيون كستار مقالة هرقيس.